مسؤولين ka socday wasaaradda dekedaha dawladda qatar ayaa waxa garoonka diyaaradaha muqdisho ku soo dhaweeyay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda soomaaliya iyo masuuliyiin ka socday madaxtooyada qaranka wajdada wufdigan ayaa ah inay sahamiyaan isla markaana ay qiimeyn ku sameeyaan qaar ka mid ah dekedaha dalka taa oo qayb ka ah heshiiska dhexmaray dawladaha soomaaliya qatar kadib booqashada madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya uu ku tagay magaalada dooxay wadanka qatar ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan waxauna uga mahadceliyey booqashadan ay ku yimaadeen muqdisho isagoo u sheegay in dowladda soomaaliya ay soo dhaweynayso cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa dalka loona marayo habraaca sharciga ee u yaala soomaaliya ayna dhiirigelinayso taasi oo ay sahashay horumarka maamul wanaag ee ay samaysay dowladda soomaaliya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka soomaaliya marwo maryan aweys jaamac oo warbaahinta qaranka kula hadashay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan wax ka weyd ahmiyadda iyo ujeedada uu xambaarsan yahay imaatinkan mas-uuliyiintan ka socday wadanka qatar. Maanta waxaan soo gaaray wafdi ka socda dalka qatar. Wafdigaasoo ujeedkooda u yahay inay daraasaad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekedo dhowra oo dalka soomaaliya, kuwaasoo runtii aan isleenahay fursadaasi waxay tahay fursad ummadda soomaaliyeed uga faa'iidaysanayso in la helo fursado shaqo abuur dhalinyarada soomaaliyeed ka faa'iidaystaan, iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno in ay runtii ay horumarin karto dhinaca kobaca dhaqaalaha. Wafdigaani oo runtii ahayd mar hore inay yimaadaan, waxay ka dambeysay booqashadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed maxamed cabdulaahi farmaajo uu ku tegay dooxa bishii hore, taasoo markaa looga hadlay in ay dowladda qatar ay maalgelin ku sameynayso mashruucyo dhowra oo dhinaca dekedaha si loo horumariyo dekedaha dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxbaa looga baahnaan doona. Marka runtii waxaan isleenahay wafdigan maanta inoo yimid ujeedkoodii waa noocaas, oo waxay maalmaha soo socda booqan doonaan dowlad goboleedyada qaar ka mida meelaha ay runtii ay danaynayaan inay markaasi aan annagana aan ku tilmaanno oo ummadda soomaaliya qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen annagana aan ugu horseenno inay nala shaqeeyaan. Dowladda soomaaliya ayaa furtay wadooyin ama tallaabooyin lagu soo jiidanayo islamarkana lagu dhiirigelinayo in maalgashi lagu sameeyo soomaaliya si sare loogu qaado dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Dowladda qatarna waxa ay ka mid tahay dowladaha doonaya inay maalgashadaan dalkeenna. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.